magaalada dhuusamare ee caasimada galmudug oo ay ka socdaan howlaha diyaargarowga doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayay kusoo qulqulayaan wufuud kala duwan oo u imaanaya ka qaybgalka iyo gacanka geysashada arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka dhuusamareeb iyo dadweyne kale ayaa garoonka diyaaradaha ugaasnuur ee dhuusamareeb maanta kusoo dhaweeyey madax kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaan cabdixakiin macalin axmed iyo hanti dhowraha guud ee qaranka mudane maxamed maxamuud oo u yimid caasimada howlaha doorashooyinka iyo la kulanka bulshada. Xildhibaan cabdixakiin oo lagu xasuusto qaybtii uu kulahaa dib u heshiisiinta bulshada uu matalo iyo kaalintiisii dhismaha maamul loo dhan yahay oo galmudug ay yeelato ayaa wafdiga hormuud ugu noqday marxabeyn iyo maamuus soo dhoweyneed oo maalmo diyaarintiisu socotay, kaasi oo ay qabanqaabadiisa lahayd bulshada uu matalaadooda ku joogay kursi ka mida kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada galmudug iyo odayaasha dhaqanka oo garoonka ku sugayay wafdiga ayaa salaan iyo soo dhoweyn kadib xildhibaanka uga mahad celiyay firfircoonidii uu muujiyey muddadii 4 sano ahayd ee uu ku joogay matalaadooda, islamarkaana gacan ka geystay muddadaasi isu keenidda dadka uu matalo iyo beelaha kale ee galmudug ee ay kala dhexeeyeen colaadaha, iyagoo ku ammaanay galaangalkiisii siyaasadeed iyo doorkii uu ku lahaa isbedelada siyaasadeed ee galmudug oo ugu dambeyn lagu yagleelay maamul loo dhan yahay oo uu madax ka noqday madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Wafdigan oo loo soo galbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa socod ku maray wadada halbowlaha ah ee bartamaha magaalada, iyagoo ugu dambeyn tagay gobol loo diyaariyey oo ay kula kulmi doonaan waxgaradka iyo mas-uuliyiinta galmudug ee ku howlan arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo la filayay in howlaha ay muddo dhow guda galaan. Cabdullaahi Warsamo, Roble warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.